xarunta dawooyinka dabiiciga My Natural Healing. ma ogtahayna xarunta My Natural Healing waa xarun caafimaad oo ku taala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Seven Sisters, aad ka heli karto dhammaan noocyada dawooyinka dabiiciga ee natural medicine, kuwood aad kugu wanaagsan caruurta, dadka waayeelada, dumarka iyo ragga intuba, kuwaasoo lagu farsameeyo daawaka beertan iyo jarmalka. xarunta oo ka hawlgalo qabiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay dawooyinka dabiiciga iyo talabixinta caafimaadka iyo adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah dawooyin khaas u ah hormoonaadka ragga iyo dumarka oo kor u qaada hamada iyo haddii dhibaato ka haysato dhanka ragnimada iyo sidoo kale dhalmada haduu alla ku siinayo, iyo kuwo khaas u ah dumarka oo hooyada u sahlaya inay ilmo dhasho. dawooyinkan oo dhan oo qaarna gaar u ah ragga, qaarna dumarka gaar u ah, waxay qayb ka qaadanayaan sidii ay ugu fududaan lahayd qoyska in haddii Ilaahay uu qadaro ay maaragtay ilmo ay dhalaan. waxyaabaha kuraanahayna waxaa ka mid ah daawooyin la xiriira xagga maskaxda iyo brainka. dadka waxaa dhici karta dhibaato inay ka haysato xagga xusuusta iyo xiftiga hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin. waxyaabaha kale oo My Natural Healing ay diyaar ilaalin tahay waxaa ka mid ah toobin. waxaan sameynaa toobin. toobinkaasna waxaa sameeya dad professionala ee yaqaan ama bartay oo ku takhasusay sida loo toobo. toobinkaas hadduu yahay ragga, waan toobnaa oo waan maaragtay waa suurtagal inay helaan toobin. sidoo kale dumarkana waa la toobaa, oo gabdha iyaguna ku takhasusay toobinka ayaa tooba, maalmo gaara ayayna leeyihiin. xarunta oo aad ka heli karto dawooyinkan iyo kuwo kale oo la xiriira xanuunaadka ku dhaca laablaabyada, gaar ahaan lugu xanuunka, gacmo xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan laabatada, ayaa sidoo kale waxaad ka heli kartaa dawooyin kale oo ka caawinaya neerfayaasha indhaha ee aragga keena iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira aragga. iyada xarunta yeelaan qalab casri ah kuwii ugu dambeeyey oo lagu talagalay in lagu ogaado dhammaan xanuunaadkaasi. xarunta qalabka yaala waxaa ka mid ah urology oo ah iskaan lagu ogaado dhammaan xanuunaadka ku dhaca neerfayaasha qofka. Quest 4 ayaa sidoo kale ka mid ah qalabka iskaanada ee xarunta yaala, kaasoo lagu ogaado xanuunaadka ku dhaca qaab dhismeedka jirka. wuxuu iskaan gareeyaa qaab dhismeedyada oo soo saara wixii cillad ah oo qofku uu qabo. dhammaan dawooyinkan iyo kuwo kale oo waxyeelo u geysan qofka bini'aadamka waxaa uga hagaagi kartaa xarunta My Natural Healing oo uu diyaar kugu yahay ND Maxamed Yaasiin Afcad. wixii intaa dheer kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda. walaalayaal dhammaan dadweynaha qiimaha iyo qaaya leh ee naga daawanaya telefishinka weyn ee Kalsan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. caawa oo khamiisa bisha Janaayona ay tahay 26, waxaan idinku soo dhaweyneynaa mar kale barnaamijkii caafimaadka, barnaamijkan oo uga barateen inuu ka baxo TV-gan toddobaad kasta mar. waxaa caawa inoogu marti ah dhakhtarka weyn ee ku takhasusay tibiga ama cilmi tibeedka dabiiciga ah ee la yiraahdo Maxamed Yaasiin Afcad. Maxamed Yaasiin Afcad waxa uu yahay dhakhtar, isagu wuxuu yahay milkiilaha iyo khabiirka isagu gacanta ku haya ciyaadada weyn ee ku taala degmada Tottenham ee waqooyiga magaalada London ee la yiraahdo My Natural Healing Clinic. Dhakhtarka caawa, waxaan ku soo dhaweyneynaa barnaamijkan caafimaadka. mawduuca uu ka hadli doonana waxa uu yahay mawduuc markaasi aad muhiim u ah in inteena badanina laga yaabo inayna maqlinba. waa cilmiga la yiraahdo cilmiga barashada bu'da isha, ama loo yaqaano afka qalaad iridology. waxaan soo dhaweyneynaa dhakhtarka annagoo ka codsanaynaa inuu noo sharxo waxa uu yahay iridologyda. marka hore doctor Maxamed Yaasiin, ku soo dhow Kalsan TV barnaamijkiisa caafimaadka. waa dhawaahi doctor Maxamed, waxaan ka codsanaynaa in aad noo sharaxdo cilmiga barashada bu'da isha waxa uu yahay. بسم الله الرحمن الرحيم علمigan loo yaqaan iridology. ira sideeda waa eray latina ama waa kelimad ajnabiya, macnaheeduna waxa uu weeye waa isha, qaybta madow ee isheena ku dhex taala ama qaybta buniga ee brownka ee isha ibni aadamka ku dhex taal.
markii kor laga fiiriyo waxa loo malaynayaa ishaada dhexdeeda madawgo inay madawdahay laakiin markii lagu eego weynaysada kamerada ma madawba waa bunni waa brown waayo qof il madaw ma jiro indhuhu waa brown weeye qaybtaas marka madow ee isheena ku dhex taala baa ayro loo yaqaanaa ayro af soomaali ahaan waa xogsida weeye wuxuu sidaa khabar warbu hayaa messenger baa ingiriis lagu dhahaa ama rasuul baa lagu dhahaa carabiga laakiin waa wax un arrin muhiima sida weeye oo xambaarsan xambaarsan marka ayra isha intii meeshaas brownka ah ee isheena ku dhex taalo oo bunniga ahi waxa weeyaan waa xogtii dhabta ahayd ee jirkeenna ayaa ku kaydsan iridology haddii marka la yidhaahdana waa cilmiga barashada xogta isha cilmiga ishaa ku dhex kaydsan ee ay jirkeenna ka hayso ay ku og tahay cilmiga lagu barta ayaa loo yaqaanaa iridology marka haddii aan macnayna wuxuu noqonayaa muraayadii jirka laga arkayay ahwaasha jirka ku sugan yahay waa saas oo kale weeye ama waa darashadii laga dhex daawanayay xogta iyo sirta iyo kaydka macluumaadka jirka aada iyo aada umahadsan tahay waxaan doctore doonaynaa inaan ku weydiino sidee u shaqeeyaa cilmigani looguna shaqeeyaa yaana ka shaqeeya sida qaabkee u shaqeeyaa waxaad noo sheegtay in ay tahay meeshii laga ogaanayay bu'da ishu inay tahay meeshii laga ogaanayay macluumaadka ama xaaladda jirka intiisa kale ku sugan yahay sidee loo ogaanayaa yaa ku shaqeynaya qaabkeena ay u shaqeynaya cilmigani sideeda horta marka la leeyahay iridology saa u shaqeeya ama cilmigaanu sideebu u shaqeeya waxaa ka horreysay theory ama fikrad baa ka horreysay si marka loo fahmo xoogaa yar inaan soo dulmaro ayaan jeclahay waxaa la isweydiiyaa masalan iridology muxuu yahay mechanismkiisu qaabka u shaqeeyo ee looga faa'iidaysto marka theory-ga ama fikradda uu ku salaysan yahay waxa weeye jirkeenna waxaa ku jira 28,000 oo nerva ku jira waa 28,000 nerva system baa qaabab baa ku jira nervayaashaas ha noqdeen kuwo yaryar oo ilmo aragta ah kuwo meel dhexaad iyo kuwo waaweyn laakiin totalka guud ama tirsiga guud ee nervayaasha jirkeenna ku jira waa 28,000 nervyaal weeye neerfa marka waad garanaysaana waxa weeyaan waa dareen gudbiyo weeye waxbuu gudbinaya waxbuu meel ka qaadayaa meel buu geynayaa marka neerfyaashu maadaama ay wax qaadayaan oo ay dareen meel ka qaadayaan waxaa marka dabagal lagu sameeyey xaggee bay geynayaan waxaan ay qaadayaan xaggee bay geynayaan ilaa wax walba signal meel ka bilowdo meel buu tagaa neerfayaasha marka 28,000 oo kulligood signalis wata ama wax gudbinaya waxaan ay jirka ka aruurinayaan oo ay gudbinayaan xaggee bay ku aruurinayaan haddii dabagal lagu sameeya waxaa la ogaaday inay maskaxda geeyaan badankood qaybaha qayb ka mida maskaxday geeyaan qayb ka midana maskaxda ma geeyaan waayo sababta waxa weeyaan neerfayaasha marka la qaybinayo qaababka loo qaybiya waxaa ka mida laba qaybood neerfayaal waxaa jira la yidhaahda voluntarily iyo kuwa la yidhaha unvoluntarily neerfayaal ka amar qaata maskaxda iyo kuwa aan ka amar qaadan maskaxda neerfayaasha maskaxda ka qaada masalan hadda gacmaheena oo kale neerfaa ku jira lugahena neerfaa ku jira indhahena neerfaa ku jira waxay ka amar qaataan maskaxda inaan gacantayda fidiyo inaan gacantayda soo laabo inaan indhahayga xiro inaan indhahayga furo inaan hadlo inaan afkayga furo afkayga xiro waxaasoo dhan waxay amar ka qaadanayaan maskaxda ay ku xiran yihiin neerfahooda kuwaas marka waa qeyb weeye oo waa unventral nerveyaasha loo yaqaano kuwa iyagoo aan maaragtay sida u adeegin ee ka amar qaata maskaxda qeyb kalaa jirta oo iyagoo aan ka amar qaadan oo badanaa neerfayaasha ku xira internal organka sida masalan hadda wadnaho kale maskaxdu amar ma siin karto ma oran karta istaag soo ma garan beerka suu u shaqeynayo shaqadiisa uu wato 24 saac maskaxdu amar ma siin karto ma oran karto beer uu istaag shaqadaada jooji
ليفشيت كان سيدو أشقينا يو نيرفياشا أكشقيا مسكحة أمر مسين كرتو ومارك ديست جوجي شقذا مركا لو هذا سجرو أو منا كوتوس وجا أمر قات مسكحة أيهن كون إسكود سكاش شقيا مركا الإسكودر لو هذا جروب واحد كسر دمانيان إن إيشاس بيكسر دمانيان كي مسكحة كحرنا إيه كي أص أنت مسكحة كاسي كسر دمانيان واحد كينيان مركا إن حبين كسته أوجير كأنه كميدة نرفيه كسر دقائق حكت كسر قاضي وحو كينيا إيش ميشاس براونكا أما بني جابو كينيا أو آيرسكا مركا آيرسكا أما بودة إيشو وميشا يكسر دمادان سديد إلى باتن كون نرفيه كور كأنه كجرا كل جونا واحد حمبارسيهن حقب حمبارسيهن ها وحبي كسر قاضين أو ميشا كينين marka ideadaas ama fikirkaasi markii dabagal lagu sameeyay sidoo kale wax kasta oo dhaca oo maskaxda soo mara maskaxdu markay muddo rogrogto oo arinta la tacaasho wixii ay go'aan u gaadhay laftigeeda waxay meel bay ku tuurtaa tusaale ahaan hadii qof uu shil galo oo uu ku dhaco shock uu ku dhaco qofkii ama walwal fara badan uu ku dhaco maskaxda way qabanaysaa muddo la tacaalaysa muddo rogrogaysa qofka waxa laga yaabo shilku ku dhacay walwal fara badan iyo argagax iyo naxdin fara badan iyo xoga ayaama inuu shooksanaado laakiin kadib maskaxdu say u tacaalaysa u tacaalaysa wixii waxa laga yaabo inay control u yeesho oo dejiso kadib dhacdadaas meel bay gelinaysa waxay ku keydinaysa marka ishay gelinaysa ku keydinaysa dhanka kale ishas qaybta brownka ah waxa weeye wa bankiga kaydka macluumaadka qofka way wax walba oo noloshaada soo maray halkaas ku keydsan yihiin buudaas ku keydsan yihiin se marka culumta casriga ama technology-da markay wixii baareen waxa loo ogaaday meesha qofka ugu saxsan ee laga ogaan karo xaaladiisa dhabka waa isha qaybta brownka ama buniga tusaale ahaan cid walba sibay uga faa'iideysatay qoloyinka amniga oo kale waxay uga faa'iideystaan waad ogtahay hadda baasaboorada kale waxaa la sameeyaa Irish print baa la sameeyaa oo ishaada la qaadaya baasaboorkaaga lagu dhijinayaa marna adigu ma qaldamaysid marka adigii baa tahay meesha soo istaagtid ishaada la hayaa waxay ka xoog badan tahay way ka finger printiga waxa loo yaqaan faraha dadka laga qaadayo DNA-ga laga qaadayo ishu waxay ka saxsan tahay oo looga kalsoon yahay kumanaal jeer isha ayaa looga kalsoon yahay qolooyinka hadda masalan criminology-ga loo yaqaan oo dembiyada baara hadda waxay gaareen qof meel la dilay oo meel yaala markuu yimaadaan marka u horreysa waxay sameynayaan ishiisa ayay qaadayaan ishay waxay ka dhumaagii ugu dambeeyay ee ishaasu aragtay oo qabatay masawiradeediiba raadinaya waxaa laga yaabaa qaarkood inay soo helaan masawirkii dhabta ahaa dadkii meeshaas xaaladii ka dhacday in sidii filmkii laga daabaco oo dib looga daabaco ishaasu maanta waxay record gareysay oo qofkan qofkii dilay kii dilay iyo kii markhaatiga ka ahaa iyo situation-ka sidoo u dhacay oo dhan laga helo cilmi aan hore maareeyo gaar ah loo gaaray in lagu ogaado way ka faa'iideysan waana la hayaa oo waa wax dhacay weeye marka qoloyinka sidoo kale caafimaadka ama scientist-yaasha oo kale waxay ogaadeen ishaan xataa qof baa waxa dhici jirtay muddo qof indhala oo kale oo asagoo waagi hore indhuu lahaan jiray laakiin hadda waa indhala yahay baaritaankii la sameeyey waxaa la ogaaday in la helo macluumaad fara badan qofkan xataa waxyaabo uu ku hadlay in laga soo koobigareeyo ishiisa oo hadal hore uu lahaan jiray isha laga dhexlay marka yacni culumta casriga ahi waxay aad iyo aad hadda waxyaabaha ay aad u gaartay oo ka faa'iideystay waxaa ka mid a in ishaasu ay tahay bangiga dhabta ah ee lagala soo dhexbixi karo wax walba oo qofka noloshiisa soo maray taas marka waa ahmiyadda ay leedahay iyo qaabka ay u shaqeyso weeye irisku u shaqeeya ama bu'da looga faa'iideystay waxyaabaha lagu ogaan karo xagga markaan usoo noqdo caafimaadka usoo noqdo su-aashaadii labaad ahayd yaa ku shaqeeya ilaa 20-kii sano ugu dambeysay runtii dadka caafimaadka isku hawla qaybo badan oo ka mid a arrintaa way ka faa'iideysteen daraasooyin badanna waa lagu sameeyey baaritaano badanna waa lagu sameeyey
إلا هذا القولوين كأغوه الرأي إكفا إذا سوحا كميدا إسكول كان لو يقانا فاكشنال مديسين أما إسكولات كوحيابا نطرباتي كالغوبر داوين كدبيعي كا قفكو لن حالة دي سبارية مركا قولوين كاسا أغوه الرأي وآد رنتي أغفا إذا استي هو دراسو دو دمارة السي رسمية أغفا إذا استي عافي مادن لأنه نثروباتيكو أما ناترال ميديسين كو حيكو سالي سنتهي قفكو هول أها أساقور دان إني حالة دي سقيمين كو سميسو حانون غارة أما ديسيس غارة اسكو مشقوليسو وحي اسكو مشقوليان إني أغادان جيركو دان ميشو مرايو إن لو أغادو إشو مركو وحي كون نقونا إسا شد أما مارتي وحي ير وادكو أغان كان قفكا كان ميشو اتاقين ياهي مانتي سيديبا جيركيسو سيه بيركيسو ياهي سيه كليوسو يهين سيه ديفشيتكيسو ياهي سيه مسكحي سو أشاقيني سيه نيرفياشو سيديبا يهين محو يهي قفكا كان الوح وحن بارسين يهي مركا تاسا كيني سيه مارتي نمكا أغبادونو كفا إذي سيهيني يهين نثروباتي قولوين كلو يقان دكتور محمد ياسين هدي أن معناه قضب كاو حكاوي ديو إشو مرايادة لغو أغانكرا حالة دا جيركا أوردن كسوغن يهي خبرادا ناتشرال ميديسينكا أمبا داودا الدبيعيكا داوينتا الدبيعيكا أمبا واحان ليرا هذا ميديشين ألترنتيفي أيا يغو كفا إذي استي إني إشا معناها إيرودولوجي و استعمالان إني واحكا كغو أغادان حك تجيرك واحا جيرتا حتى هادان دادكا عادي غالا فيريو واحا جيرا هدي إيش معناها قيب تيدا نقو آن مودن إني عادة هاي أي نقطو مدبكا جهالله وحالي رادا قوف كان بير كولايا مركا محنو قشي كرتا مركا عاد تهين دادكي يغو بارتاي كو تخصوصي كوش قيني معناها علمي قيب تان براشادة بودة إيش مركا إيك تان سيدا حتى دادكو إليهين قوف كان ماشي عديد با نقطي جالة نقطي ملكا قفكا بير كولا اياي محا كجرة محاينة تا عدرادا انكو اوغان كرنو سيدايا ان اميس عدران لي كرنا هادا حالة دا عيشة كارغنو قفكو وحاسو قبا تاسو حي سوهو سيجليسا انان وحكشيغنو ملكا قفكا بارتاي علمي قان اللو يقان ارادولوجيستا لو يقان ملكا او قفكا اشي سكاقا دا مصور weeneeyo markaan uu akhrinayo sida raajatadi uu akhrinaya maxuu u ka fiirinaya waxa la fiiriyaa waa saddex shay weey waxa la fiirinaya midabada isha midabkeeda kalarada ay xambaarsan tahay macna weyn bay ugu fadhiyaan qofka iridologiga oo isha markii sawirka laga qaado ishi la weeneeyo haduu midab kala duwan isha ku arko isoo waxay leedahay meel cad iyey meel brown ah iyo meel madow bay leedahay yaani cadaan iyo bunni iyo madow saddexdaasha isha gudaheeda laga arkaa midaba kale haday meesha soo galaan sida hadda sheegaysay mid jaala ah oo kale ama guduud uu soo galo ama mid kale soo ka koowii oo qofku ku dhashay markuu dhashay ishiisu nadiif bay ahayd midaba kale ayaa daboolay marka midabadaas marka waxa loo yaqaan soo duulayaal way soo duuleen meesha way yimaadeen waxay xambaarsan yihiin message waxbay warbay wadaan dareen bay sidaan haduu marka jaalo noqdo wuxuu xambaarsan yahay wax muujinaya xiriir la leh beerka shaqadiisa haddii uu guduud xambaarsan yahay oo sidii dhiig oo kalena waxa uu xiriir la leeyahay wax la xiriira dhiigga iyo wareegiisa oo markaad dhiigga iyo xanuunada ku dhaca ayaa marka su'aal ka imaaneysa haddii qof aad ku aragtid tusaale ahaan waxa binkiya binki macnaha waxa weeyaan casaan khafiifa aad ku aragtid ishiisu inuu ku maartay wareegsan yahay ama meelo ka mida u saaran yahay waxaa laga yaabaa in difaaca jirku uu wax la dagaalamayo oo markaas immune systemku uu ku jiro struggle aha waxbuu la dagaalamayaa jirka uu dhibsanayo sida xanuun ku jiro oo kale waxbaa weerar baa jira haddii ishu ay sidii wax cadaana isku wareejiyaan
مثلا سيدا مثلا برور عضو كلا يوح لميدا لغا يابا ايضا ان يراد ميشان كلاسترول باجيري كرا اما كاترايس ايش بمارتي بيها ايش لغا قلا باجيري كرا وحيافة رب دبا ما كرا مركا ايردولوجيستها قفك اوحو ايغا يا ميدا بدتان ميشا يالا ميدوال با وح وحن بارسين يهي غاربانا لو برتا وحا كلو لاي ايغا يا ايش مركا اللوين ايو calaamada badan baa lagu dhaxarkayaa calaamadahaas marka waa shape iyo sign way calaamad iyo isqaabka ay u qoran tahay iyo meesha ay ku taalo iyo shaqliga ay xambaarsan tahay ayadoo mid walba macnay sameeyneysa magac bayna leedahay waxa kale oo jira xubin kasta oo jirkeena kamida waxay ku leedahay dhibic meel ah ayay waxay ku leedahay isha gudaheeda mesalan beerko kale warka ka yimaada meel buu yimaada oo isha kamida halkaas laga akhrinaya een wadnaha meel buu keenaya caloosha meel bay keenaysa xubnaha taranka meel bay keenayaan warkooda maskaxdu meel bay keenaysa 28kii kun nerve ee akhbaar sidayaasha meeshaas ay soo dhigayaan marka ninka khabiirka awood wuxuu u leeyahay inuu ogaado nervahaasi meesha warka ka keenay oo ka keenay iyo meesha soo dhigay een hadda masalan sawirkan background kan oo anaga dambeeya waxaad ku arkaysaa ka muuqda waxaad ku arkaysaa labadii indhood isha bidix iyo isha midig waxa kaaga dhex muuqda xubnihii jirka kaaga dhex muuqda madaxii baad arkaysaa caloosha baad arkaysaa dhabarkii lugihii wadnihii kulli waa ku dhex sawiran yihiin taa macnaheedu waxa weeye meelshaas la calaamadeeyey ishuna sida waa sida saacaddii oo kale 12 saac weeye ishu lixdee ka bilaabanaysaa 12 ka tegaysa waa wareegaas xubin walba meel bay marka warkeeda keenaysaa ama markay warkeeda keenta ama calaamad bay muujinaysaa ama midab bay muujinaysaa kadib aeradologistaha ninka aqoonta ula cilmigaas wuu fahmayaa warkaas ay meesha soo dhigtay macnaha uu xambaarsan yahay runtii waa wax mucjisa markii aad la tacaamushid waxyaabaha cajiibka oo dhacaya waxaa ka mid a qofka aeradologistaha markuu qofka ishiisa masawirka ka qaado oo akhriyo qofka la fadhiya ee la baarayo wuu la yaabaya wuxuu leeyahy maxaad akhrinaysaa xaggee iga akhrinaysaa aniga haa anigii baad akhrinaysaa mana xataa waxaa laga yaaba waayo saddex waxbaa lagu ogaadaa qofka kan hadduu waxyaabo genetic ah oo isirsida ah xanuunaa uu leeyahay isha waa ka dhex arkaysaa haddii masalan laga yaabo aabbaha inuu wadnaha la'aa ama keliyaha la'aa ama hooyo ay ahayd ama wuuyaal ahaayeen ama ay dhiikar lahaayeen ama ay sonkor lahaayeen way ku tusaysaa iyadoo genetic ahaan u xambaarsan waxay kaloo ku tusaysaa xanuun inta kugu dhacay ka daawooday calaamadihii uu reebay waxay kaloo ku tusaysaa xanuun laga yaabo markaa jirkaaga inuu la dagaalamayo dadweynaha naga daawanaya telefishinka kalsan caawa waxaan xasuusinaynaa qaarka hadda kusoo biiray iyo kuwii la socdaba inuu halkan ka baxayo barnaamijkan caafimaadka uu marti inuugu yahay dhakhtarka isagu ku takhasusay natural medicineka ama daaweynta dabiiciga maxamed yaasiin afcad oo ah milkiilaha iyo khabiirka isagu gacanta ku haya ciyaadada ku taala degmada Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Barnaamijka caawa waxaan ku qaadaa dhigaynaa cilmiga barashada bu'da oo dhakhtarku uu inoo sharxay. Waxaan macnaha ka faa'iidaysanaynaa ogaanaynaana in ishu ay tahay meesha laga akhrisan karo lagana ogaan karo xaaladda jirkeenna ku sugan yahay. waxaan markaa dadweynaha idiin sheegaynaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan markii uu idiin saamaxo farsameeqaanka isagu daadihinaya barnaamijkan hadda waxaan siinaynaa fursad in yaroo dacaayada دكتور محمد ياسين وحن دكتور وحن نشرح ذي
دكتور واحد نور شاكتي علمي قاني أساسياً وحبية وحنا نقول فهمي كرا إن إشو آي تهي ماشا لغا أخر سان كرا لغا نقوغان كرا حالة دا جركين نكسو قيني هاي مركا عوحان كوي دين لهاي واي أرق نمدا دا الشخصي أهان علمي قان برشادة أبوعدة إشا محان نوغ شيء كرتا waxa weey in muddan ku shaqeynayay dad badan way soo mareen runtii oo aan ka ishooda akhriyay khibrad ahaan marka hore waxaan xasuusaa qofka ay radiologist ahay ma sameeyo wax loo yaqaan diagnosis yaani asagu ma sheego disease xanuunkaas qofku ku hayo ma yiraahdo maxaa yeelay shaqadiisa ma aha inkastoo uu fahmi karo oo garan karo laakiin borderline kiisu ma aha inuu yiraahdo ama TB baa ku haysa ama cancer baa ku haya ama waxaan baa ku haya ma aha asagu shaqadiisa waxaa iskale medical doctor iska iskale laakiin iridologist wuxuu qiimeyn karaa xubintan jirkaaga ma caafimaad qabtaa mise ma caafimaad qabto hadday caafimaad qabto waa sidii la rabay haddii xaalad ku siyaada ku tahana markaas waxay noqonaysaa maxaa ku dhici kara meeshaas maxaa iman kara markaas waxa bilaabanaya in baaritaan lagu sameeyo runtii dad badan oo soo maray waxyaabaha aan u sheegay ama aan u sharaxay oo aan kula tiriyay inay masalan waxaad arkaysaa qof baa laga yaabaa beerkiisa inaad ku aragto inuu daciif yahay ama weak yahay calaamado u muujinaya daraadood marka inaa kula taliyo iraada baaritaan ku samee beerkaaga waayo wuxuu muujinayaa beerkaaga inuu sameynayo struggle inuu sameynayo inuu dagaalamayo oo dhib u haysto ba muuqanaysa qofba ku imaanay wuxuu leeyahay waa jiranahay saan dhaqtarka uga dabalaabanay waan iska xanuunsanahay xanuunkiisa meesha uu markaa fadhiyo inay saalanaatin may waxaa ka jiran tahay meeshaas dhibku ka haya meeshaas ula tag dhaqtarkaaga baaritaan lagaaga sameeyo runtii dad badan baa ilaahay sabab uga dhigay inay u fududaato in la ogaado ciladoodii waqti qaadan lahayd waxyaabaha isoo maray cajiibka waxaa ka mid a qof baa ii yimid sidaas beerkaan usoo qaato waxaan ku yihi beerkaaga wuu dagaalamayaa calaamad baa ka muuqata wax dhibaata wuxuuna igu yimid waxyaabo kale runtii wax iguma imaan wax beerkiisa la xiriira xanuunna kamana ogeyn qofkii marka uu ii yimid aan ku yiri wax dhibaata beerkaa ma ka dareemaysaa maya bu beerkay kama dareemaya wax dhibaata umana imaan wax beerka la xiriira xaalado kale oo hormoniska iyo waxaas la xiriiraan uu yimid waxaan ku yiri taas waa wax kale iyadana waa la fiirinayaa wixii hormoonka nooga soo baxana waa aragnay laakiin waxaan kugula talinahaa beerkaaga inaad checking ku samaysid liver functionkaaga beerkaaga in la baaro aad ku samaysid qofkii uma saamixin in uu saas sameeyo safar buu iska galay safarkii intuu ku maqnaa buu xanuunsaday waddanku kusoo noqday waddanka aan degannahay asagoo aada u xanuunsan markii buu dhakhtarkiisa la xiriiray oo waa baaritaan baa lagu sameeyey baaritaanadii la baaraa waxaa soo baxday in ilaahay qadarkiis uu xanuunkii xumaa oo bilow ah uu beerku markaan soo galay lagana gaaray oo si deg deg ah dawo loo siiyey ilaahna ka caafiyey lix bilood kadib baa qofkii iisoo noqday isagoo dawadii u dhammaatay oo daawooyinkii lasoo siiyey oo kimotherapy qeyb ay ka mid ah usoo dhammaatay successfulna noqday oo dawadii u shaqaysay lana yiri mamuddo intaa leeg iska ilaali wax kaha samaynin oo instructionkiisii buu iila yimi oo yidhi sida tan bay ahayd maalintan ku yimid fikirkaasa ii sheegtay aniguna kuma baraarugin saddex bilood kadibna waa xanuunsaday xanuunkaasa igu dhacay waana liiga daaweeyey way badan yihiin ama gaar ahaan waxyaabaha internal organka la xiriira waxyaabaha aada muhiimka uga ah oo iridologiga aan ka faa'iidaysta waxaa ka mid a waxaa la xiriira uurku jirta gaar ahaan caloosha iyo mindhicirada
وحلوية قانا هابلس كدف شيتك وايدي فربادن بادتك كهيستا وحكم وحيابا اوميهم سن اللقاء اوغاد اللقاء اركيكار وحلوية قانا الارجيغا وداتك مثلا الارجيغا با اما إلماها نقطو اما داتك واوين هنقطو اما عنوينك هنقو نقطو اما انفارمنتيغ يا هودا وحكدع يا هنقطو قفكي انا الارجي فربادن ليهي een marka waxyaabaha aan kala kulanay waxa sa kamida okay doctor waxa jirta in dadku waxay sheegan maxalan qofka diabetic kala qaba ama macaanka waxa uu sheega waxa la yiraahdaa waxa uu diabetic kala ama macaanku dhibaato u geysta circulation ka isha marka qofkii diabetic qaba oo kale sida idinkugu fududaanaysa inaa ogaataan hadii asagu uu is ogeyn sidan hadda ninkan beerka xanuunka ka hayay oo aanan markaas is ogeyn ay kugu suurta gashay inaad ogaatin khalad ka jiro maxaa cudurada dadka aad sida baanga dhibka u haya thyroid ko kale diabetic kada blood pressure ka oo kacsan maxaa isha laga akhrisan kara sida tir diabetic ama sonkorta dadka qaba marka aerodologyga laga fiir lagu fiiriyo ama buuxda isha laga fiiriyo dhowr calaamo baa buu ku tusaya gaar ahaan waxa la xiriira haddii dhacdo in qofka uu qabo sonkor kadibna ishiisa la baaro calaamadaha ka muuqan kara calaamadahaasu toos uma diagnosed garaynayaan ma oranayaan qofkan waa diabetic laakiin wuxuu ku tusayaa calaamada ah inuu jiro wax loo yaqaano blood sugar imbalance in sonkorta dhiiggu aysan fadhin inaysan isku dheelitirnayn taasoo marka qofku khatar u noqon karo inuu marka mar dambe uu sonkor yeesho taas waxa lagu ogaan karaa waa dhiigaga laga qaado ayaa lagu diagnosed garayn karaa exactly qofka kan ma gaaray xadkii uu diabetica oo daawada u baahnaa laakiin inuu powderkii marahayo ama inuu dhaafay ama inuu u yahay oo jilicsan yahay saddex area baa lagu ogaan karaa oo anagu qofka aan oran karnaa xaaladaada sonkortu ma fiicnaa mar waa in bankrastigiisa loo yaqaano ama ganaca isliinka soo saara oo calaamad muujiyo oo yiraahdo tabcaan baan ahay ma fiicni taasna si sahlan baa loogu arkaa erdologiga sidee loogu arkaya boos bay ku leedahay meel bay ku leedahay isha ay soo dhigto warkeeda midda kale lagu arki karo sign caddaan ah oo isha ka dhex muuqanaya oo meel gaara imaanaya kaasoo muujinaya in sonkorta dhiiggu aysan fiicnayn waxaa kaloo laga garan karaa qofka inuu genetically diabetic yahay in dadku familkiisu inuu lahaaeen inuu familkiisu sonkor lahaa marka hadduu qofku familkiisu sonkor lahaa haddii uu ganaciisa ama isalankiisa uu tabcaan yahay haddii uu guud ahaan oo blood sugar balancigiisu fiicnayn qofkaas marka waxaa imaaneysa su-aal ah in laga hadlo xaaladiisa inuu diabetic noqon karo ama uu diabetic yahay thyroid ko kale ma suurtagala in laga arko waa laga arkaa isagoo laba stage ah mar waa mar uu qofku clinica noqday oo already thyroidkii uu soo gaaray heer masalan qanjiradii soo baxaan oo kale oo thyroidkii galaankiisa uusu banaanka yimaado ama weli uu soo socdo abuurmay inuu markaas ka baxo xadkiisii ama dhiigga ugu jiro thyroidku meel buu leeyahay waa laga fahmi karaa
وحكوا لغا فهمي كرا before thyroid induction إيمان إن مينراليسكي هوس ودعو وقفك ايدين ديفيشنس ونقضو نعم ومركاز مينرالكي كنترولي thyroid كا عاويني إنو لوي حي قفك مركاز وحو يلان علامته إيو سيمتمسكي لو مليني إنو قبا thyroid داد كاسان آدو بادن runtii marka aad u fiiriso qofka waxa laga yaabaa in dhaqtarkii uu u tagay thyroid malihid balaleeya haddana calaamadii qofka dadka thyroid ku qabay buu leeyahay een waxa dhici karta in la yiraahdo thyroid ba mar lagu arkay mar labaad dhiiga laga qaado wili ma gaarin xaalad oo ah clinic dawo lagu bilaabo qofka kan maxaa sababtu waa maxay waxa dhacsan iodine-kiisa dhacsan mineralkii controlayay thyroid ka ayaa low ah marka markaas wuxuu sameynayaa waxa loo yaqaan fluctuation mu sameynayaa een hadii markii la siiyo wixii waxa laga yaabaa inuu dago oo settle uu noqdo oo temperature-kii uu maartay sidii la rabo ku soo noqdo een dadweynaha naga daawaday barnaamijka caafimaadka waxaan xasuusinaynaa in ay u furan yahay qadka telefoonka aynana soo weydiin karaan dhakhtarka maxamed yaasiin su-aal allaalay su-aashii ay doonayaan ee la xiriira qofkii ugu horreeyey ayaan ku soo dhaweynaynaa walaal ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka asalaamu calaykum calaykum assalaam codkaaga in yar sare u qaar walaal magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso may maqasha hadda haa walaal waa ku maqlaa waxbaa ku furan ma garanaayo walaalow waxa ku baahnaa daawada a walaal waa ku maqlayaa waad su-aashaada soo gudbi ku soo dhawaaw barnaamijka caafimaadka walaal halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso ha walaalo magacayga waxaa la dhahaa magacay farxiyaa la dhahaa walaalo hooyadeeyo 70 jir ahaa noo joogta marka 3 bilood waxaan ku aragnay dhinacaas oo dhinaca wadnaha ilaa madaxa ilaa lugta ilaa gacanta waa gariiraysaa aye marka jibigi aan geenay mar walba dhiig bay ka qaadaya hadda beri xataa dhiig baa u ballansan marka ma dhaqaa xaalkeeda walaalo dhakhtarka bal arrinkaas cad wax nooga sheegi karo sokor ma qabtay dhaheen dhiikar ma qabtay dhaheen korsool ma qabto waana gariiraysaa okay doctor waa maqlaysaa farxiyo waxay leedahay hooyaday ayaan xaaladaa ku arkay waa gariiraysaa balamo badan iyo baarisyo badan weli wax lama hayo maxaad leedahay waxa laga yaabaa haddaan qofka arag wax badan kama sheegi karo laakiin haddii dabcan dhakhtarkii loo geeyey meelihii ugu muhiimsanaa hadda wadnahoo kale laga baaray oo khatar aan laga sheegin waa calaamad fiican weeye waayo wadnahu meelaha khatarka uu ka mid yahay gariirkaas marka waxaan tale ahaan ku siyaadin lahaa in bal wax neerva la xiriira iyo murqaha baaritaan lagu sameeyo waayo hadday wadnihii ka caafimaad qabto dhiikar uusan jirin waxyaaba kale aysan jirin gariirkan waxaa keeni karaa xaalad neerfana way keeni kartaa wax murqaha la xirana wuu keeni karaa iyada marka in dhakhtarka marabaa lagu celiyoliyaa bal wax neerfaha loo xiraa hala baaro walaasheen sida hadda ay ka dhawaajisay dadaal kuma yaraa laakiin wax natiija ma hayaan ma laga yaabaa inay xiisaynayaan in maaragtay iriska ama cilmigan ubucda isha la eego waa u faa'iideyn karaa iriska aada bu runtii ugu faa'iideyn karaa qofka hadduu qof iridology u tago aqoon leh si degdeg kormar fiican baa loogu samayn karaa xubnaha jirka in khatara ay ka jirto marka clinigaaga dadkan doonaya in maaragtay lagu sameeyo baarista iyadoo la adeegsanayo cilmigan la eegayo bu-da isha waa u diyaar ha waa sameynaa waa diyaar weeye marka xayeysiintuna telefishin ku jirtaa oo laga arki karaa anigoo kale haddaan imaado ma yahay wax oo affordable ma awoodaa in macnaa mase waa daawooyinka qaar waxay yihiin kuwo markaasi qaaliya maxaa igu baxaya haddii aan
اللي ايجيو ايدو الاستعماليو اللي ايجيو بؤدا إشا مهمة دورت الدواء معين قف كان سينو وأنا أعتقد أن قفكو حيابو أن سبلا منتيا مو حيابا عاوية سينو لكن أنا مهمة دي وحاوية أن إغنو قفكو كان قودي هان حالة دي سميشة مريسو ونا الدرتان هي إن وخطر أن عافيماد أي جيركو سحنبار سيهي إيا ميشة ومهم سان إليبو كجيرو إن أنو بيك أبو سوصاوين أن سوا قبرنو كتكا أن كلا تلينا دام حكا قبن كرنا أنكا قبنا دي كلا نراهنو بارتان كاق هالكا سمارتي كووجة ميشة سا إليبو كجيراي Okay. Ma santay. Qof kala khadka ku jira walaal soo dhawow. And qof ba khadka ku jira walaal ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka. Assalamu alaykum walaal waa Cabdi Muuse. Cabdi Muuse halkay ka soo hadlaysaa walaal? Walaal. Walaal barnaamijka caafimaad ku soo dhawow walaal su'aasha doonta weydiin kartaa. Waa ma santay walaal dhaqtarka waxaan weydiin lahaa waxaa la u sheegay tayrod baa la u sheegay marka wax dawaana ma qaato waxa la yiri uma baahni daawo marka sheekoo oo kan kara inaan daawo u baahanahay tii kale tayrod baa la u sheegay daawo ma qaato sheekoo oo kan kara inaan daawo u baahanahay in kale jawaabta sida asaga noo sheegay dabcan dhaqtarkii baaray hadduu yiri tayrodkaagu ma gaarsiisan heer aad daawo qaadato طبعا جوابتي واساس هو مركا صح لكن هدي و الثايرويد ماشي سوق علي وانا غارين هيركي دوده او قادن لها اسا قف لغا لغا ربا انو دادال سميه سيده او كنترول الثايرويد هيسا سيده هدان شغني فيتامين الثايرويد كلا خيرو كلا انو قاطي مينراليسكا وحيابها الثايرويد كديب او غيستان او حقا عنتده اي دايت كيسنا او الىاليو een hadii tharaska leftigiisa waxaan u maleynayaa in over active na maru yahay marna waxa way waa under active midka under active ka badanaa waxa la yiraahdaa wuxuu keenaa daal iyo depression iyo qofka overweight noqdo kan over active kana ee macnaha weight loss iyo nervous qofka noqonaya qof ma aragta markaasi xiisadiisa iska kacsanta khadka telefoonka soo dhawaa walaal qof baa ku jira salaamu alaykum alaykum assalaam walaal magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso walaal cabdi baa la yiraahdaa halkay ka soo hadlaysaa cabdi walaal london london waa la socotaan filaya barnaamijka si fiican su'aashaada walaal waxaan weydiin lahaa doctorka maxaa la yiraahdaa dig baa la iga qaaday marka waxaa laga helay hepatitis B mar oo aday sanad ka hor marka walaal daawo la iga qoray oo la yiri kaniin baa lagu bilaabayaa beerka dhig oo beerka weeya baan ka hadlayaa sax marka kaniin baa la iga qoray daawadii waan qaataa in muddana waa qaaday waa fiican alxamdulillah marka wax dhibaato ah ma igu keeni karaa kaniinigaas oo in muddo hadda aan qaadanayo maqlaysa hepatitis B laga helay walaalkeena cabdi kiniinyan qaataa yiri dhib ma igu keeni karaa hepatitis B waxaa dhici karta sidiis horta hepatitis B waa virus weeye badanaana daawo gaara ma laha isagu waa dhici kartaa xaalado ka mid a stage macayn hadduu gaaro in daawo lagu controolo la siiyo suusan kor ugu kicin laakiin hepatitis C waa midka infection-ka oo daawada la siiyo sida badan kadibna ka baaba'da hadduu marka B yahay oo virus yahay daawana la siiyo macnaheedu waa waxba la controlaya laga baqayo xadkii inuu ka baxo daawada uu qaadanayo waxaan filayaa haday u shaqeysay oo jirkiisu uu aqbalay wax badan oo saad effort inaysan ku keenin walaalaha maqlaysaa daawada lagu siiyey ujeeday leedahay marka dhakhtarka hadalkiisa waxaan u dhigayaa in uu taageersan yahay in daawooyinka laysu qoray maaragtay aad ku socoto haddaa wax ka qabtana consultation daawada mar hadday dhib ka dareento markaas waa inaa dhakhtarka ula noqotid wey isagaa garanaya marka backgroundiga ama reasonka oo waxaan ku saleeyey haddii wax dhib ay kaaga imaanayaan la xiriir dhakhtarkii dhakhaatiirta kale ama dhakhtarkii laftigiisa walaal ku soo dhawo khadka qof kalaa ku jira magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa magaca barmahan baan ka soo hadlayaa magacaaga walaal
عبدالنور حاشي بوتان بالي جلالة عبدالنور كسو دور برنامجك عاصماتك ولا سعطان فليه برنامجك هذه هذا أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله عبدالنور ورده كل جين هذا يكسن يدل يلا كشقة يسب برنامج يلا كسو ديسان آدي آدبان ورالو وان هيدان وشعب صومالية ما شاء الله هذا الوان أكسن عذيقنا خير الله كسو أنا فرحين إيسان دكتور محمد هرتان هو دكتور كي هو يعاوم إيسان الأنفار كو كسلام آدبان سودوين يا ما أتسنتا ودكتور كاقي وابا دكتور كيغا آنيغا حتى إداوية أي أدو آنن آن برايفت لايف كاغا أمبا خصوصيات كاغا آنن كسي ديراني آن من روى لاغا يساوحي خيرا دكتور كا يداوين كي سكلا كولنت ما سو دوين يا آنيغا وحانها وحان كراس تانا ككلي كرين مرغوية دا إداويغا اللي يري قولوضة أن لنو لهاي لغاشو تمركي بادينا وحالي حوغا كمع سياسمي حتى وحانو دني ريبوت كي هندية هندية مركي سو بارينا وحي يلاهدين جميع سيسامي وحكالان قواهينا مالي ريبوت كي دختر كان تليفيشن كاكوار كي كالسان تي في وكالا حريري ريبوت كي مركانو قد بيي داوي سو قري لابن نوع فيتمين دي يميد مضيه لكوري نيسا انتان داو دا قادي قادنا يهد و هد هالكورا ايد ما تمنا وي سعوتا وحان داريمي aad iyo aad baan wax kaga dareemay kicitaankii waxoogaa aan islaahay waxba ku soo galay jeebka awl isrogo dhibay ugu ahay si fiican baan hadda isu rogaa marka keliya waxaan hadda u soo wacay inaan u mahad celiyo dadweynahana aan u sheego inay ka faa'iidaystaan nin soomaaliya oo daawaday u baahanayeen haya intaasaan idin soo wacay waana mahadsantihiin walaalkeen cabdinuur oo ka soo hadlay Birmingham aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa sida qiirada leh barnaamijka aad noogala qayb qaadatay adoo weliba xusay inaad tahay patientigii ama qofkii la daaweynayay oo dhakhtarkana ka faa'iiday aad baa u mahadsanta qof baa khadka ku jira ku soo dhawa walaal allah ku barakeey imaam yaa hadlay walaal كسو دو ولو خطك تلفونك ايه ماذا عاقا السلام عليكم وعليكم ماذا عاقا ماشا كسو حد ليسو ماما الله دنبان كسو حد ليا ايه كسو دو برنامجك عافماتك ماما وان حنون سنهي ماما حنون سنهي اي روتك شان ام كونتون ميري غرام بانقاتا مران جرمل وحليد والاقات وغن اياه وان كباقي ام قاس بابا انده والاي لغاها والاي قلقلي ام قاس بي يو يانيب ونوان قبا يبلوحي وغات ليا بسر كبانيه ايام codkaag waa goob anaga googo'ayaa waxaan jeclahay in dakhtarku messagekaaga helay dotore bismi illahi raxmaan raxiim hooyadaas dabcan say sheegaysa dhib badan baa haya ilaahay caafiyo ilaahay ha u fududeeyo ilaahay dhibkaa ka qaado dabcan conditionna fara badan ama xaalado fara badan isxambaarsan baa iskugu tegay wayna ka muuqataa runtii marka da'na waa jirtaa culaysna waa jiraa qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay in maaragtay care siyaada ama taxadar siyaada la siiyo oo ama dhakhaatiirta la shaqeysa ha noqoto ama dadka maaragtay gacanta ku haya ha noqdeen qofkuna hadduu xanuuno badan leeyahay uma fiicna dhakhaatiir badan oo kala duwan isku waxba isku hor imaan kara waxaa fiican in hal maaragtay qof la socdo caafimaadkiisa oo dhan ama coordinatejiraan baa saasaa u fiican laakiin qofka da markuu dhiban yahay meel kasta madax ku dhufanaya laakiin waxaan leeyahay ilaahay caafiyo ilaahay ha u fudeeyo dhibkaa ka qaado haddii aad na maqlaysana dhakhtarkaasi gooni aalo soo xiriiri kartaa waqti telefoonka oo kaa go'ayay
هذا جعلي ستي إن أدلسي شيكي ستو تلفون كدكتركا عيادة ديسا وحاد كهلي كرتان أو كسو بحيا تي في قف كلايا كجرة برامج كسيح وقندتكو إحيسينيا وحان كعدر دارنينا إن أين دمان سورتقل نو أهين إن آن داتكودن آن هل كان فرصت كسينو لكن واسود وينينا انتي وقتكو سامحو ولال يا كجرة خدك أقف باخذك كجرة ولال كسو دو برنامجك هلو مالا حاقي ماشا كسو هل ليس ولال ولال وحان كسو هل ليا ودن كي سودان هيا مالا حاقي ولال مالا حاقي وحالي دادا هلو ولال وحان فيليا ان تي في غا حقا كدر شعود كاغو نقض واضح ما بلا جوغ تي في قولان كريكي كجرة ها ولال ان magacaaga codkaaga si toosan nooma soo gaaray adoo raali ah ha damay maqleysa ha walaal ha su'aashaada ha su'aashaydu waxa walaal oo xaaskayga ayaa la qalay sax marka muddo ka soo wareegatay ilaa ay haddana haday socoto caloosha waa xanuunaysa kombiyuutar kasto la saarana oo kay baa taaleen marka maxay ay sameyn kartaa oo ay ugu fiican hada tore حسنا لقلي على شو حنون إسا كمبيوتر كستول الغفيرينا أوكي بالالي بسم الله الرحمن الرحيم أرطو الله بقران كلا مرة دي انطلق قلي هدنا فلو أبل قسمي دي بلور راعي هدي لو أرلنا قلين كيو خلب بو دعي أما سيقل دنبا الله طلي أما سيقل دنبا قلين كيو نو دعي وأسمي اسمي هدي مركلة باريتان لغسمي والا أركي لها وحكا خلدن قلين كيو وحلي راد لليه صح ان waxa dhici karta xanuun kale inay meesha ku jiraan sax ان way dhici karta oo qalinka lug kulahayna masala ama nerviyal dhibaato ka dhacday sax nerviyalku masa qalinku marmar baa nerviyashu taabta ان ama biskoodki uu cilad ka jiro ama qofki korkiisa jilac kale inuu ku jiro way dhici karta laakiin sida qaalibka ay hadii inta qof la qalay kadibna dib loo baaray oo wax qalinkii dhibaato u reebay aan laga helin waa in dhinac kale la fiiriyo weeyo oo baaritaan kale lagu sameeyo okay waa maqleysa waxaan filaynaa inaad talada qaadato waxa qof dad badan ayaa khadka ku jira soo dhow walaal qofkan kale ku jira ku soo dhow barnaamijka caafimaadka walaal een dottore waxay la tahay qofkaasi waa u suurtagal weysay inuu soo galo khadka een marka aad bu'da isha eegaysaan oo aad macnaha macluumaadka aad noo sheegtay inay ku kaydsan yihiin ama ku soo aruurayaan oo ka imanayaan jirka oo dhan aad ka eegaysaan maxaa adeegsataan aaladay adeegsataan een waxa la tahay scan iyo camera isla socda oo aerodynamic camera la yiraahdo oo gaara oo isha la saaraya sawir baa laga qaadaya kadibna waa la weyneynaya oo markaas wax lagu weyneynaya screenka halkaas marka laga akhriyaa ishii xubabkeeda iyo sida ay u shaqeynayso oo war laga soo saaraya ha report baa laga qoraya waana reading ku sameeyaa inaad akhridid weeye sida raajatada iyo jirkiyo koor yaala oo aad garanayso xumi walba meesha ay ku taalo iyo calaamada iyo luqada ay ku hadlayso marka wax dhici karta marka sawirka qaadi 10 daqiiqo gudahood in wax macluumaad fara badan ama information fara badan ad qofkii ka hesho oo medical historyisa okay marka waxaad u gudbisaan hadii midalan qof aad ka heshaan cancer qaba ay idin cadaato in waxani ay yihiin waxaad u gudbisaan specialist oo daweynaya sidaan hore u sheegay anagu diagnosis ma sameyno shaqadayana ma aha waa inaan tilmaano qofka meesha dhib ku kacayo oo aan iraahno masalan beerkaaga dhibka waa dhiban yahay kelyahaagu waa dhiban yihiin xanuun baa ku jira
لكن إن كسر لغاية أنا فهم إن إحنا ندا هذانا ما استيج كي يجا ما إحنا نراهنو تجنيسيت أنسمينه لكن وقف واحد أفضل ذين سائنو ميشو عادي لها ودكتور كيسو الله الله بنا. نبغى فائدة إلى ذا إنه أقعده وحنا أقعد لهين. إن مركانا ولا تعالي دي بلا يقف كي مركا ولا راسل. ولا راسل لها. هذا أم حسن. كسر دو ولا القف كخدك كجرا نجر عليها وهذه معناها. aad ahayd qofkii hadaay suurta gali weysay inuu nala hadlo salaam aleykum aleykum assalaam waa magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso magacaygu maama Soomaali waayo daktarka daktarkaygu waayo masha Allah waa u mahadcelina masha Allah nafsi aan waayo aniga wajiga ilaahay xaqiiqda maskaxda jecelahay dhowr jeer aan tagay marka waxa سلام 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 مركو لهذا السيء مركو فيس وشيء داود أنا قبي دي أجي عن ساري عندنا وجوس ذي ورا لولي هاي مركا جيل ونقبل عن قاري جيل أنا لسنا أنا أستجب ما مركا ولانك معناها حاصلة أيا أولاد لعنها ومعناها تدح قبلات أنتوا دلعي وكو استعجي مركا قبلي هو وين لا أمريكا استعرف أستجنا جيل بدونه قبي أنا تيجي كأركي أنا أستغل لحريري والله هملي أستغل لحريري وبعدي جوب داودي عن كذي ووإيه ليجي عن ساري مركز واحد ده هنيك عبد المطلع أنا أبي بعدي عادي نكسة هاي كوكير جيل أنا لسنا أبو ما شاء الله مركز إلهي إلهي هم شيني نتيجة ككينو هذا أولاد بعصر بعد جيلي قرب دونا نيسان والله جيلي وقتي أعتقد بيار لغنا نسونا تختار كوجه إله وجعل ما شاء الله نين أخيار أولاد وانيسي ساتمال وقتو كلا إله بحي حدنا إن شاء الله ويل تلو آنية طلع ربعينا وقشت وكستو هن لها ضعيف كأ مركا تي في غان لنفير سنانيك وحكا لما فير سنانيك تي في غان كالسر غير بدون وجود دي ما شاء الله ما شاء الله واركا جارسي ومد انت هذا كلانا سناسا للدنيا إن وحي وناكسن لحرسو ummadana la la wadaago aad baa u mahadsan tahay qof wanaagsan un baa sheega wanaag loo galay ilaahayna hasiye ilmo badan inta uu doonay dhaqtarkana ajal adduunyada akhira allah kasi geelaasi kaleeba aan waxba kuma leh laakiin gabar yar ayaduna iga xanuunsan haye allah ku caafi ayaan dhaweeyay dhiiga ka qaqaabeen dhowr mar ay dhiiga ka qaqaabeen markii dambe iskaani u jireen habeenkii duunta layga ceejinaha u qabtaa iyadoo leh markii dambe waxay dhahayeen tayroodan ka aragnaa underactive waa daali waydkeedu waa dhacay stillna daawamaysayna marka dhakhtarka waxa rabay inuu afays iga siiyo saax marka waxay leeyihiin tayrood ay qabtaa oo underactive iskaanka kuwii soo saaray waxay dhaheen tayrood aan dalactif ha qabtaa gabadha marka weydkeeduna wuu sii dhacaya depression iyo macnaha ma leedahay daawana umay bilaabin qandho badana feeraha ka qabanaysa marka dhamma oo takhtarka ay ku noqnoqonaysay qandha kulaylan daynayna feeraha ka qabanaya walaal waa mahadsan tahay dhakhtar madaxna waa xanuuna madax xanuun badanna way leedahay marka takhtarka hadduu asigu naga caawi kariyo hadduu afays kala nasiinaaba waa rabi lahay inan lambarkiisa awal dhaqtarka nambarkiisa waxa ka heli kartaa telefishinka uu ka baxayo toos ugu jiro haddana waa ku hor fadhiya waxay la tahay barnaamijka oo soo gaaray gabagabadii waxay noqonaysaa gabadhaasi gabadhii nasiibka u yeelatay su-aashii ugu dambeysay doctor yaasiin maxaa jawaabtaasi bismillah haddii tayrood horta wax weyn oo dhiba ma aha waa xanuun la yaqaan weeye haddii qofka inta laga baaro dawo la siiyo dawadiisaas inuu qaato waa xalka ugu wanaagsan weeye waayo khatar badan buu leeyahay in looga badbaado dadka qaar baa laga yaabaa dawada inay ku dhibtoodaan oo ay u shaqayn weydo ilaa marka dawada saxda u kala waa inuusan dhaktarka ka daalin
هدي دواء قاطه دواء سو الحمد لله وش قيسنا وينه هيستوي دواء سقاطه مر واحد شرت قف في الثايرود أولي هاي لكن لقيا بينو سنكار استيج دواء وبلاوه نحضو سمرك استيج كلينيكا جارين وين دواء وبلاوي ولا تعامل كرنا وقاب كل ولا تعامل وانقان وصاب كلينيك استيج بان كل تعاملنا marka taas aday dhici karto waa arki karnaa arinta hadii la yiraahdo waa maqleysa gabadha ugu dambeysay su'aasha dhaqtarka soo weydiisay waxa dhaqtarku ku leeyahay waan ku arki karnaa marka telefoonkiisa iyo cinwaanka ciyaadadiisa ama isbitaalkiisa waxaad ka helaysaa TV-ga waana la soo xariiri kartaa balan ka samaysan kartaa waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waxay ilaahay uga mahad celinayna in aan waqtigeena kaga faa'iidaysanay shay muhiim ah waxaa mahad u celinayna sidoo kale dr maxamed yaasin afcad oo ah milkiilaha iyo khabiirka isagu gacanta ku haya ciyaadada la yiraahdo my natural healing ee ku taala degmada tottenham waqooyiga magaalada london oo caawa halkan noogu marti ahaa kagana hadlayay hydrologiga amba cilmiga barashada bu'da isha dhakhtarka waxa aan ilaahay uga baryaynaa horumar iyo barwaaqo dadweynahana waxaan leenahay habeen wanaagsan ilaahay ha xafido dhammaanteen hana xafido dadka jiran ee naga midka ana caafimaad kaamil allah siiyo inta aan dib isaga arkayno xarunta dawooyinka dabiiciga my natural healing ma ogtahayn xarunta my natural healing waa xarun caafimaad oo ku taala magaalada london gaar ahaan xaafadda seven sisters aad ka heli karto dhammaan noocyada dawooyinka dabiiciga ee natural medicine kuwa aad kugu wanaagsan caruurta dadka waayeelada dumarka iyo ragga intuba kuwaasoo lagu farsameeyo daawoka britain iyo jarmalka xarunta uu ka howlgalo khabiir soomaaliyeed oo ku takhasusay dawooyinka dabiiciga iyo talobixinta caafimaadka iyo adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah dawooyin khaas u ah hormoonaadka ragga iyo dumarka oo kor u qaada hamada iyo haddii dhibaato ka haysato dhanka ragnimada iyo sidoo kale dhalmada haddii alla ku siinayo iyo kuwo khaas u ah dumarka oo hooyada u sahlaya inay ilmo dhasho daawooyinkan oo dhan oo qaarna gaar u ah ragga qaarna dumarka gaar u ah waxa ay qayb ka qaadanayaan sidii ay ugu fududaan lahayd qoyska in haddii ilaahay uu qadaro ay maaragtay ilmo ay dhalaan waxyaabaha kuraanahayna waxaa ka mid ah daawooyin la xiriira xagga maskaxda iyo brainka dadka waxaa dhici karta dhibaato inay ka haysato xagga xusuusta iyo xiftiga hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin waxyaabaha kale oo my natural healing ay diyaar ilan tahay waxaa ka mid a toobin waxaan sameynaa toobin toobinkaasna waxaa sameeya dad professionala ee yaqaan ama bartay oo ku takhasusay sida loo toobo toobinkaas hadduu yahay ragga waan toobnaa oo waan maaragtay waa suurtagal inay helaan toobin sidoo kale dumarkana waa la toobaa oo gabdha iyaguna ku takhasusay toobinka ayaa tooba maalmo gaara ayayna leeyihiin xarunta oo aad ka heli karto dawooyinkan iyo kuwo kale oo la xiriira xanuumaadka ku dhaca laalaabyada gaar ahaan lugu xanuunka gacmo xanuunka jirba xanuunka iyo dhammaan laabatada ayaa sidoo kale waxaad ka heli kartaa dawooyin kale oo ka caabanaya neerfayaasha indhaha ee aragga keena iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira aragga iyadoo xarunta yeelaan qalab casri ah kuwii ugu dambeeyey oo lagu talagalay in lagu ogaado dhammaan xanuunaadkaasi xarunta qalabka yaala waxaa ka mid ah urodology oo ah iskaan lagu ogaado dhammaan xanuumaadka ku dhaca neerfayaasha qofka quest 4 ayaa sidoo kale ka mid ah qalabka iskaanada ee xarunta yaala kaasoo lagu ogaado xanuumaadka ku dhaca qaabdhismeedka jirka wuxuu iskaan gareeyaa qaabdhismeedyada oo soo saaro wixii cillad ah oo qofka uu qabo dhammaan dawooyinkan iyo kuwo kale oo waxyeelo u geysan qofka bini'aadamka waxaa uga hagaagi kartaa xarunta my natural healing oo uu diyaar kugu yahay nd maxamed yaasin afcad wixii intaa dheer kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda